محال اللي كجاك قرنية هدي وريه أما جورناليستا معلومات كصح عن السين أما أوهايو أو هذا الآن صح هن أو شغله أدا أسوق ملها أي وحى إسكالة نينك كقر صدي أما أدي دي أما سواي معلومات كصح ذا الدولة ده هيس الدولة ده إنك بتعيد إسكاله The information belongs to the citizens, to the people. You are the one who owe the nation. That ka o manipulation ka samaynay wa shaqale dadweyne. Lakin ibka jira wuxuu yahay maskaxdooda waxa ku jira oo kuma sawiran surat foraarta oo ah dawlad dad kale oo ay ku soo baaluqeen ama ku soo barbaareen hayeelina دولة أدين كليدهين أيا لو باهن ياي دولة إذن لما سعان أيسو وأنا اللي إذن كهري استفاع أنت إذن أبان أدوك استفاع You are the state أديك استيت أه كو هستا وكو شقيا وكونتراكت وكونتراكت كما دولة هاي الصوماليات أو البجاج أو ويل أدي متي أو تري بجاج كان يقول شقي مالين ترى واحد كسين عشان دولار سيميلر لكن كورم هذا ويل أو قتل بجاج أو حاجة ربح حد يصير سيد عضو وإن قادتين قريهين أو أدس دفاع ذان قرقعو مركو هري qoragaagu marka hore waa kuma qoragaagu marka hore waa kan oo kan weheliyo qoragaagu waa kaas adiga journalist isku difaac distuur kana aqriya sib darro baa la kulmay dadka soo dhaataysad xilbibaano ayaa igu dhaheen distuur kan ma aqrin kaddaran xilbibaan waxaan la kulmay kamida guddiga dib u eegista dastuurka oo dhahay ma akhri adinku waa inaad akhrisan dastuurka kana difaacdan kuwa dastuurka loo wakiishtay laakiin dayacay oo aan akhrinay adinku waxaad tihiin afayankii dadweyne afayenki dadweynahaana ma noqon kartid hadii aadan hubaysnayn hubka aan sheegayo waa aqoonta dawladnimada oo ka bilaabata dastuurka dastuurka waa inaad xifdisiin hadda waxaa idin sheegaya maxay idin dhahay qodobka 8aad ku yaala beejka 8aad qodobka 32aad ku yaala beejka 14aad sax waa inaad xifdisiin markay wadaadadu wax la akhriyay soomaadaan qaala allah tacaala suuratu nisaa ilay wuxuu ku dhahay la khayra fi kathiir min jam sawsooma dilisidan wa ina dastuur ka saaso kal u xifdisi baratan dawladnimada hadalka waxaan ku soo koobayaa macallim aan ahay oo ogtihiin inaan ku dahaa laga yaabaa laakiin waqtiga aanu eegayo dadka kale oo eegaya yaani aanu eegayo wax kale maaha waxaan isku tiriyaa inkastoo macallin ahay inaan ka tirsanahay bahda warbaahinta marka waxaan rabaa inaan soo gudubsado arji oo la igu daro journalistyalka ururkoodana waan rabaa waana mahadsan tihiin wasalaamu calaykum barakaatu thank you very much